marka la tixraaco erayada heesan ma aha mid farxad gelinaysa ummada muslimiinta gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo lagu tiriyo dadku adag diinta iyo ilaalinteeda waxaana tan ay ka mid tahay qasidooyinka xirta Cabdiwali Sheekh Cilmiyere oo u badan dhalinyaraha ween iyo weelal isugu jira kuwaas oo ku toobaray guri ween uu ku lahaa koonfurta magaalada Gaalkacyo tii hore nabad iyo caana ayay noqon dabayaaqadii bishii September ee sanadkii 2017kii ayuu Cabdiwali Sheekh Cilmiyere waxa uu mar kale magaalada Gaalkacyo ku soo bandhigay hees lagu sheegay qasiido Nabi Amaan oo muqaalkeeda ay ka muuqato sawir kursi loo saaray weyneen iyo sharafid loo haya darteed iyo heesta oo daba socoto Nabi Amaana waxaana muuqaalkaasi uu keenay carab badan oo ummada Soomaaliyeed ay ka sinaayeen bacdama muuqaalkaasi uu ka turjumayay in ninka sawirkiisa uu kursiga dul saaran yahay loola jeedo xurmad leh rasuulkeena Muxamed naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee taas oo gaf ku ahayd nabigeena Muxamed إن النبي أولى من نفسكم أولى حب النبي حق على أهل العلا يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد الله سلم على ذاته الكرام يمرون صلوا عليه ما سلام يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا arada loo qaaday xilligaas Cabdiwali Sheekh Cilmiyere iyo xirtiisa waa cara ay ka sinaayeen kooxda Al-Shabaab iyo ummada Soomaaliyeed inteeda kale xilliga arintaasi ay soo baxday oo ahay September 2017kii wixii ka dambeeyay Cabdiwali Sheekh Cilmiyere waxa soo fuulay cadaadis xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanayay hay'adda culimada Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna xilligaasi si isku mid ah u sheegay in Cabdiwali Sheekh Cilmiyere uu diinta Islaamka ka baxay walow arintaasi ay siyaabo kala duwan uga hadleen kooxda Al-Shabaab waxaa sargaal u hadlay oo sheegay in xukunka ninkan uu yahay dil oo qura halka hay'adda culimada Soomaaliyeed ay si hufan uga hadashay dhacdadii foosha xumeed ee lagu haystay Cabdiwali Sheekh Cilmiyere ee la xiriirtay sawir muuqaaleed Nabi Muxammad loogu gafay kaas oo ahaaba sida culimadu sheegeen wadaad la yaqaanay oo lagu magacaabo Bilow Sheekh Xuseen bismillaah akhi faadil allah ku barakeeyo arintaas waa arin ummada Soomaaliyeed ay ka argagaxeen ama dadka muslimiinta dhamaan meel ay joogaanba arrintaasi waa arrin kadis ah oo la arag oo la maqal oo Soomaaliya ka dhicin usbuucan aan ku jiro ayay arrintaasi dhacday ninkaasi Nabi Maxamed Cali Salaatu Wasalaam uu cirbigiisii uu meel oogaga dhacay xilli uu duulay iyo taariikh oo rasmi ah lama hayo ilaase inay soo bambaxdo oo ciidanka soo gasho oo internetyada iyo wasiyada ay soo gasho usbuucan ay soo baxay arrintaasi waana arrin lala yaabay oo ummadii muslimiinta ahaa meel ay joogaan gaar ahaan Soomaaliya ay argagixeen oo dhafoorada qabsadeen hadda ka hor aan la arag oo la maqal falka ninkan uu ku kacay dadka aan la socon bal u sharax akhiyay ninkaasi falka uu ku kacay waa fal gaalnimo ah oon qarsoonayn aanan la shigshigaynin aanan laga leexanhaynin falkaasi waa fal gaalnimo ah ummadda muslimiinta oo dhanna waa og yihiin waxay ka qarsoon tahay ma aha arrintaasi waa fal gaalnimo cad ah adeer oo ninkaasi uu ku dhacay adeer xukunkaasi laba xukun meesha ma yaallaan kitaabka ilaahay ninkaa wuu xukumay wuxuuna ku xukumay gaalnimo iyo dil dil buu ku xukumay ninkaa iyo madaxiisa insha allahu tacaala iskugu ooli doonaan mujaahidiinta iyo muslimiintana waxay uga yaaleen waxa weeye ninkaa iyo madaxiisa inay kala gooyaan oo kala dheereeyaan oo dadka muslimiinta qof kasta oo ninkaas fursad u helay inuusan ka leexanin oo uu madaxiisa iyo qoortiisa uu kala gooyo ninka xukunkiisa adeer waa dil weyo dil weyo asaga madaxiisa in la kala gooyana way adeer waa waa markii koobaad oo Soomaaliya ka dhacday taariikhda inta la hayo arrintaasi waa markii koobaad oo Nabi Maxamed Cali Salaatu Wasalaam lagu aflagaadeeyo ama ma taqaanay sawirro lagaga sameeyo been abuur aha waa markii koobaad oo Soomaaliya ka dhacday waxaan ognahay inay Faransiiska ka dhacday muddo aan dheerayn wixii ka dambeeyayna waa la wada ogyahay dadka muslimiinta ihiin loogu aalguday jeermaad wixii ka dhacayna waa la ogyahay iyadoo ay sameysay iyo wixii loogu aalguday iyo wixii dadka muslimiinta ay ka sameeyeen intaba falkani waa fal Soomaaliya ku cusub weeye oo aan hadda ka hor aan dhicin xaaji ugu bay Soomaaliya maamada Soomaaliya xaaji ugu bay
وحاجة أقوبي كتها سوماليا عرينتها وعرين صبح هذا كهر عن بيعين وأنا عرين ما أنت أمدي مسلمين تدمان أي يابين واي يابس أي يابين وحوي ووحكم صبح وضن كسوماليا إلى هذا كهر عن كد بيعين وي والمضى وحي المدة للسعودين وركا لحرير نينك الليرا عبد الولي شيخ علي المياره وجوا قال كعيو وحنا كسو قاره هي علمدا هذله خطر قفنا كو دينته اسلامك وهي كمد اهيد ان لغا كور يلي اي سنه واجب كو اهين صلاهها هي احكام دينته اسلام حدنا و هو كدري انو سو بندغي صور نين لا يقان او ليرا بلو شو حسين هنا لي هي نكاني ونبي محمد صلى الله عليه وسلم هنا صوبا دغاي ايدو صور كاس لغو سلينايو لنا بركايسانايو هذا علمادو باريتان يسوريسي كديب وحي سو سارايان بيان كان كو علمادو وحي عدينايان ان او نينكاس عبد الولي دينتا كبحي waayo wuxuu nabinimadii siiyay qof aan ahayn nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam nabi maxamed oo ku dhashay makkah kuna aasan madiina qala taala waman yakfur billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhir faqad dhalla dhalalan ba'ida labo waxay kale oo culimadu cadeynayaan in abdawali uu meel kaga dhacay حرمتي يا شرفتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم الى حليه ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والاخره واعد لهم عذابا مهينا وقال تعالى والذين يؤذون الله ورسوله والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب اليم صدح وهي حرمته سوجيدينيان نينك لا يراه bilow sheekh xuseen oo ah ninka sawirka iska leh in uu si buuxda u cadeeyo mowqifkiisa ee xiriirka kala dhaxeeya abdawali sheekh cali cilmi yare iyo dhamaan macluumaadka la xariira mowduucan asaga ah afar waxaan ma celinaynaa maamul goboleedka galmudug oo ka qaatay arrinkan mowqifka munaasabka ah waana ku bogaadinayna waxaana dawladda dhexe u soo jeedinayna inay ku gacan siiyaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa ninka asaga maamulka galmudug oo isagu gacanta ku hayay deegaan ahaan halka uu magaalada Qaabkii ka degana abdullahi cilmi yare ayaa maxkamada darajada koowaad ee galmudug la soo istaajiyay waxaana xeer ilaalintu ay ku soo oogtay ninkaasi dacwad la xiriirtay gafka uu u geystay nabiyullaahi maxamed ugu dambeynna waa la sii daayay waxa uu xilligaasi saxafada u sheegay in arinta loo haysta ay tahay mid aan waxba ka jirin waagu been abuurtay wax aan jirin ah sal iyo raad midna aan lahayn ah qofku dadku waa hadlaa hadalku marka mafhuum iyo maduq buu leeyahay dadka qaar waa ahlu xaqiiqo qaar waa ahlu baadin qaar cilmi daahir bay ku hadlaan qaar waxa ku hadlaan cilmi dhanni waxaa fiican marka qofkii hadla in la yidhaahdo wasiiqa uu saasan caranay maxaa kala jeeda haddii qofa meeshu rabo la aado qofa meeshu rabo u fasirto hadda waxay noqonaysaa waxa la keenaya wax mawduuci laga hadlaya wax ka baxsan sida hadda wakaana fil madinada tisaac turhadi makan lahaa dad noocaas baa magaalada jooga sida ilaahay tilmaamaya ah marka muslimiinta dadka ee maqlahaya haddii alla ku roon yahay waxay ogaanahayaan oo aan u sheegahayaa u cadaynhayaa wixii loo sheegay haddaan wax wara kama hayo laakiin waxay soo gaartay oo hadda laysoo sheegay in warka ay la bedelay waxyaalaha la sheegay oo hoobeen abuurka anugu ma aanan oran mana iga suurtoodo mana oran doono hadda kabacdi sheekh dad badan ayaa arintan siyaabo kala duwan uga hadlay marxaban sawirkan hadda la sheegayo muxuu yahay dadka faahfaahin ka sii sawirkan hadda korka soo oranaya ha sheekh idi
وشيخي ومربي هذه الهروية هي من أقوى مقام وين وين أنا أدرس وين وين هي رأيك تدرس وين كله؟ ورق خروح التمام يا نصور كاس مقال لقدو بي أديك إن كنت المام يسيد إنه هي رسول صلى الله عليه وسلم بتكون أي أد أرنت أو هذا ليا مسؤولين كتير خلقل مدرنا أي شيئين إن بعض الأيتها أرنت لقونا سوقتها والنبي على صوره ذا تصوري ما مغلب ها وصوره هو ناحية ما مغلب والله الصور إسكده وحاسي وحاسي وحوي على روا ما تقعنا عند بيامرين بالي ذا أما ما تقعنا اسمه اسمه موجسين وحاسي وح موجسين كأقول آخر سماع من كاتين محمد عليه الصلاة والسلام وعرب يسي ومال أو غدا أي أو صور من كلا أو شو شيء أو نال أو ليقان أولي هجين تصاص على كرسي وكنت المعنى هاي النبي محمد عليه الصلاة والسلام وبنانك إذا صعد لقي وعبي الصنهي وأصبحنا مطقا مع أمض مسلمين وهو فربان ناشا وكو آفي وكو قلافي أعرفين تأثير أعرفين لبلبين هاي سماعها وأعرفين عبد ومطقا منك هاتي على الأرض السنوية يهلك وكبحي إنه معنك فيه ويسكبه وصابا إذا أصبح النبي محمد عليه الصلاة والسلام كم تلح يصور ومن Soomaali oo la yaqaan oo suufihi u leeyahay oo maanta ku metelo arintaas adeer waa gaalnimo aad oo qarsoonayn weey eedeymaha iyo cadaadiska soo fuulay Cabdiwali Sheekh Cilmi Yare iyo Xertii Sama aysan noqon arin hakad gelisay hawlahoodii waxa samar kale u soo bandhigay muqaal uu geesinimadiisa ku cadeynayo isagoo sheegay inuu san cinna ka baqayn waxa iswaydiin leh oo dadku ay aad u hadalhayeen halka ninkan uu dhaqaalaha ka heli jiray maadaama uu magaalada Gaalkacyo ku lahaa xarun weyn iyo boqolaal xirtiisa oo masruufkooda uu bixin jiray iyo ciidamada isaga u gaara oo amaankiisa iyo xirtiisaba sugu jiray dadka fiican saasan u sheegaya kuwan kale hadda meelaha leh macnaha ma taqaan hala soo qabta iyo has hala yaraa waxa Ilaahay leeyahay alaysa Allahu bikafin 'abdahu ويخوفونك بالذين من دونه وحول لي هاي الهي موصنا هين من أدونك سكافية وكفرا يا موصنا هين با الهي الهي وبلا واي هيوي مركا وحول ويخوفونك وحول بإلهي ما كهضي وحكو عبسيك لنا هين بالذين من دونه هي هي الهي كوا كسوكية ها قلم ذوي قول اسكيي بلا با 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 ما هي ذا وحاس ويخوفونك الهي ما نوشي وحسن وديره يا haddaba subaxnimada hore ee saaka abaara lixdi arurnimo ayaa koox taabacsan ururka Al-Shabaab waxay gudaha u galeen guriga Cabdiwali Sheekh Cilmi Yare ee magaalada Gaalkacyo iyagoo weerar aad u xoogan halkaas ku qaaday waxaana halkaas ay ku dileen Cabdiwali Cilmi Yare iyo ku dhawaad 30 qof oo ka mid ah xirtiisa sida ay sheegeen goob joogayaal ku sugnaa halka weerarku uu ka dhacay balse xaalada amaan darteed aynan u soo gudbin karin taliyaha ciidamada danab ee gobolka mudug qoocha dagaare oo saxafada la hadlay markii uu soo dhamaaday hawlgal ciidamada BSF iyo danab ay si wada jir uga fulayeen guriga weerarku uu ka dhacay oo Al-Shabaab ay gudaha ugu jireen ayaa sheegay in halkaas ay ku dileen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab la beegsaday waxa bilowday saakay waxay qarax sameeyeen talada sharwadayaasha ah markay ahayd saacadda 12:00 subaxnimo hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay dhimashadooda hadda inta aan aragno aan xaqiijinay waa 4 in ka badanna in jirto waa macquul laakiin wali meelahi dagaalku aan kula galay maana ka raadinayna haddaba ninkaasi la dilay xartaasi madaxda uu ahaa oo lagu eedeeyay inuu aflagaadeeyay Nabi Maxamed Nabadgelyo korkiisa haatee gaar ahaan ay Al-Shabaab ku eedeeyeen ayaa BBC-da uga waramay isagoo markaasi beeniyay eedahaasi loo soo jeediyay Farax Lamaane ayaana wareystay oo si fiican u raamayay wajiga waxyaalaha kale baburiyay wajiga oo sidaas ay u dareemay maqlaayib marka inaba matri ama ma ka hadashay in masawir Nabi Maxamed uu yahay waxa aad ka hadlayso YouTube kale lagu shaaciyay ma yahay masawir kale aan ka cilmi aan gaaray baa ka mid ah
marka taas wax lugu kuma lihid miya wax lugu kuma lihid aru sheekh uu ma saay oo akhri yiri oo isbidaadi iyo waxyaalo kale oo badbaadin iyo ana wanaag baanaga dhaxaya laakiin ma maxamed wala mas'uul kara agaar ka dhawaad ma sheekh abdullahi dadka ku yiqaana oo ay kamid yihiin nimanka culimada ah ee gaalkacyo kula jooga oo wasaaradii arrimaha diinta ee galmudug ay kamid tahay oo ku garanaya waa ku aqoodeen in aad tahay Sheikh Abdulwali magacaaga ay sheegeen waxaana ay soo saareen amar lagu qabanayo waxa soo dhan ma waxa leedahay dadkaas ee qof khaldan ayay tilmaameen faral waxna ma kaas asayay ku walaalayay dhulo yahay halkaas waxa ku bilaabmay ee dhulo yahay waxa ku bilaabmay waxa ku dhacday waxa ku bilaabmay dhulo hadalkaas hadda aad sheegaysid wuxuu ku jiray isla fiidiyowga aan ka hadlayno marka fiidiyowga qaybna waxaa leedahay ma dhihin qaybna waa eri maxaa tiri marka noo sheeg awalla waxa ku dhacay fariin meshii yiraahay lutu ku meena xutu meena meshii waxa ku dhacay ma waxa ku dhacay la nuyi qaybtaas inkastoo ay ku jirtay videogaaga haddana isla videogaas ku dhisa waxa ku jira ma sawir dhinaca bidixda ka yaala sawmaha sheekhaygu waa ku sheegay marka ma sawirkaas waxa leedahay sheekhaygu ahaa sheekhaygu ha waa xariifkaygi maxamed wali baba marka ma waxaa leedahay ma ahayn nebi maxamed nebi maxamed ba walaal waxa ay firmantahay nebi maxamed macnaha baa soo masuuliy aanu waxa ay alaab ka maqlo laakiin sheekhaygu maxamed yaado sheekh abdulwali hadalkaaga hadii la macneeyo waxa ula jeedaa ma sawirkaas inuu yahay sheekhaagi oo maxamed la yiraahdo ee uusan ahayn nebi maxamed sidaas miya hadalka sheekhaygi oo maxamed la yiraahdo weeye oo xabiibkaygi waa jeclahay nebi maxamed baa mala ugu sheegin hor adana ku sheegi maayo waayahay marka hadalkii hadda suuq uu galay micnayaal badanaa loo sameeyey maxaa dareemaysaa hadda waxaa la yiraha lasoo qabtay sheekh abdulwali anugu maxkamaddii baa kaas hawshaas hadda maalkii imaan waa hadalay macnaha hooyada xukumiyeen way hadleen sida macnaha akhbaaraha kaa dib hal soo qabtay anugu hadda waxaa raashin karaa